qaab kale oo la leeyahay oo rag mas-uuliyiin hore ahaa ay leeyihiin dimuqraadiyada la tayeynaa. Marka waa in jimcaha laysu soo baxo. Banaanbaxyada ayagana waxaa la adeegsadaa dhallinyarada iyo haweenka inta badan. Isbahaysiyaan marka waxaan rabnay oon ugu yeernay garabyada dhallinyarada iyo haweenka inaan arintaas uga digno dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeedba iyo guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool. Waxay ku baaqeen niman odayaala oo saldhig ka dhigtay bilihii ugu dambeeyey Hotel Jazeera. Markay wax kasta sameeyeen oo bulsho dhageysata waayeen oo banaanbaxyama cusba intaan xusuusto dhowr jeer ayay abaabuleen oo cod soo baxda waayeen oo markii dambe dhallinyaro qoryaalo la keenay oo banaanbaxay sameynayaan la leeyahay oo ay shaqay weysay, waxay dadka u sheegeen 8 February in la kala baxayo oo dalka ka saarayaan dowladda. Dabcan waxaa dhici karta in ballamo kale iyaguna ay qolo la soo galeen oo la leeyahay kontraadku uu yahay waxaaye waxaasaan qabanaa sidaasaan u qabanaynaa. Marka intii kale markay fashilmeen arrinta hadda waxay maraysaa waxa la diidan yahay xoriyatul qowl ama banaanbaxa la diidan yahay oon tijaabinaynaa inaan la diidi karo. Xoriyatul qowl waa wax wanaagsan, waa wax loo dagaalamay oo dadka dalkan iska lehe Soomaaliyeed dowladoodu dhammaaday u dhacday ama loo riday caburin. Caburintii waxay keentay in qarankeena burburo. Bacda shida wa tacab 10 sano kadib ayaa dowladda ugu horeysa lagu soo yagleelay Jabuuti oo parliamentary system ah oo habeelad noogu dhisa. Ma shida yarayn oo lama dhihi karo 20-kaas sano ee aan dowladaha kala gegedisana ku meel gaarka u badnaa haysanay, xoriyatul qowla la gaaray ama waa laga gudbay dictatorship oo dowladii ka horreeyay ayaa wax ka qabtay. Wax yar xusuusiyo marka shacabka Soomaaliyeed. Horta nimanka ku baaqaya in laysu soo baxo jimco 19 February ee magaaladan maaragtaa wixii la dhihi jiray guga carabta amba 2011-kii wixii ka dhacay dalalka carabta oo kale wax lamid ah ay ka dhacaan, wuxuu yidhi gelinsoor yuu tegin yuu gudbin, gelinsoor ha tago yuu gudbina geeshkaad wadataa ninbay. Banaanbax iyo haddambeeyaan xeendaabkan yaro eraboorka agtiisa ma ka guuri karaan ee ma degi karaan magaalada bartamaheeda iyagu meesha yar ee dowladdu ku ilaaliso ee eraboorka iyo Hotel Jazeera u dhexaysa antay ka guuraan ma degi karaan Tawfiiq iyo Jungle iyo Kaaraan iyo horta ma degi karaan nimanka mas-uuliyiinta oo xamar annaga leh waana la isku dilaa hadda jooga xamarmaha Hotel Jazeera eraboorka inta ka dhexleh waa maya kama guuri karaan meesha yaree nabadgelyada eraboorka laga ilaaliyo iyagana lagu ilaaliyo ayay iyaguna isku ilaaliyaan. Marka nimaan isagu tegi karin gurigii milki ahaan u lahaa oo xamar ku yiil ayaa wuxuu ku leeyahay banaanbax nabadeed la iskugu yimaado, hala gubilaamiyada, hala ciidamada qaranka, hala weeraro. Waa final stage. Qofku marka uu kansara kugu dhaco la yiraahdo rajana ma lihid. Marka dhaqaatiirta ay ku wargeliyaan in kelyihii soo dhinteen, baarka dhintay, waxa dhinteen, haddoo muslim yahaana
waxa uga siyaada iiban oo walba noo dhimalaha waa oga hadduu qolo kale yahana daa walba uga siyaada marka nimankii odayaasha ahaa marka kansar siyaasadeeda ku dhacay siyaasadda xagga loo waday 8 February baa dadka lagu ballamiyay 8 February waxba isma bedelin waayo iyagu xataa way ogaayeen inaan waxba isma bedelin ilaahay amarkiisa laakiin ummadda masaakiinta ayaa lagu hawlgelinayaa 8 February waxa ka horreeyay 10 September 2016 ay ku ekeed dowladda Xasan Sheekh mandate-keedu maxaa dhacay waxba isma bedelin waxna isma bedeli karin 8 February lagu kala wareegay xukunka marka qof asagii wixii uu ka soo shaqeeyay iyo halka uu shalay joogay antiis ilaa uu siiyo raba inuu wax kale dadka ka gada ta adar dadkaana 16 kadib ma dhalan inta shaqeysa arrimaha abaabulka oo ku saabsan jimcaha iyo waxay la mid yihiin oo la leeyahay dhalinyarada soo baxda xalay niman badana arkayay oo odayaala oo Facebook live soo galay oo dhahaya way noo tiyaatarka baalkii darjarka dahso oo ka hadlayo isu soo baxa dhahay waxaa dib idin xusuusiyo nimankaas iyo taariikhda in yar dabcan madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa u badnayeen tiimka xala hadlayay oo wasiiradiisii arrimaha gudaha ugu dambeeyay iyo ayaa ugu badnay xal ragga hadlaayo dhahaya qofna ay ka herina guryaha laga soo baxo hadda ka horay sidaas sameeyeen 2005 markii Itoobiyaanku waddanka soo galay ayay waxay abaabuleen inta badan nimankaas waxay ahaayeen niman macalimiina iskoollo iyo jaamacad macalimiin ka ah ardadii ay wax u dhigayeen ama ay maamulayeen ay waxay ku abaabuleen inay inta baawar u keenaan oo ku raraan ay iidaale meel la geeyaa kusoo daadshaan halka baydhabo korkeeda ayagoo ayagu xamar jooga inta baawar saaran ilmo yararka ay wax u dhigayeen ilmihii Soomaalida waa la ogyahay oo iskoolladii ayagu ay maamulayeen dhiganayeen 170 Itoobiyaanka cagta mari ilaan waa cunugan weligii qor arag qor qaadin loo sheegay jihaadad gelaysa waxba kama duwana marka waa asal raggii oo berigaas ku caana maalay dadka ay noocaas ula dhaqmeen madax ku noqday haddana mar kale u arka madaxtinimada inay uga xiran tahay in weli waa iskooladii ay lahaayeen iyo jaamacadka ay lahaayeen ogow waa inaa xusuusnaata maxaa maalin jimcaha looga dhigay mudaaharaadka wax kale ma aha iskoolada ayuu ay lahaayeen iyo jaamacadka ayagu ay lahaayeen ardadi dhiganaysa unbay ku abaabuleen inay jimcaha soo baxaan Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store